dadkaaga ka kac wuxuu nabigu xadiis saxiixa ku sheegay saxiix targhiib oo tariib ku yaala waxaan aad ula cajabay buu ilaahay leeyahay buu nabigu sallallahu calayhi wasallam addoonku markuu firaashkiisa ka kaco go'iisii uu hubna huwanaa iyo oridiisii aqalkiisii uu joogay uu dhaxanta kaco oo waysaysto oo intuu cadaydo iskay hortaago ayaan ku farxayaa buu ilaahay leeyahay subxaana watacaala markaasuu alle markaad istaagtid oo salaadi gashid buu malaa'igta la hadlaya muxuu odhanayaa ishhaduu annii qad kafartu lahu markhaatika haada inaanigu dembi dhaafay markhaatika haada هذه فرصة عظيمة حيابها ضد كالغولا دغالام يا تشينكا يا إيشا يا سحر كي بلا ذا كاميدا دين أذك بعد ساتا عيد وحكا قادي كرتا مجرد أذكار الصباح والمساء إلى آلي وأخري هكتين أذكار الصباح والمساء قفك أخري يا أذكار الصباح يا مساء ما تقانا وقفك مركو تكدو أن عرينو كواها قشام إيه صلاة أذكار تكدن بيسا أخري إيه سنة إستا كاسا تكن كري صلاة مركها تكن إيسو بوبسيس كدن يرضو وكو بدنت أما ما راسه ضاونة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إيش هذا صلاة يا أخي صلاة بكوتشي ما راسه فير فيرنا يا مك صاس بكوتشي ما راسه ضاونة ميت سوق عليا ميت بحية وان كان أنت من حاجة هذه يا هرتها أنت مستقامرت النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام العبد يصلي أتي بذنوبه جميعا هذا كافيري قفكم مركا يا ما حد بسوسار قفكم مركا وصلاة استاجو استاجو إلهي صرت هذا sortaagi wixii dunuubtiisa ahaa oo dhan baa la keenaya fawudica calaa caatiqayhi halkaa tunka ah baa loo saaraya fakullamaa rakaca aw sajada tasaaqadat canhu mar kasta uu rukuuco ama sujuudo saasay u daadanaysaa dunuubtii haddii intaan rukuucdo markaas aatiraad midhba kaasoo dhici maayo markaas wixii baad la circiiraysaa ilaahay nebi maxamed wuxuu u ballan qaaday dembigii saarna ee culaysinaya in laga dulqaaday xaggee lagu sheegay ووضعنا عنك وزرك هذا ما لقاد القادة دمجا الجواب لا ثم كفى إيدي عبادته يا صلاة قبل قبل يا جنتي هبينك نقضة ضد إلهي سورت هاجة هبينك ضد إلهي سورت هاجة نقضة في كل ليلة ثلث الأخير إلهي سماء الدنيا بكسر دجا مركز صدح قريب ورانيا من يدعوني فأستجيب له ورياء بريا وانا جيبا الله اكبر من يسالني فاعطيه ورياء وحي ويدي سنه يوانسيا من يستغفرني فاغفر له يا دم بدافر وان دم بي صداف عندك كلها الله يزب الفير حيابها اتك عجبت ولا وحكم يا كلها الله رب العالمين مالك الدنيا والاخره اله الاولين والاخرين بقولها الله يولها الله يا عبد من عبادي ادومي سيبولها الله يا ورمي بريسا isagii wuxuu sigay inoo soo jeedinay war ma i baryaysan idinka ajiibe war dembigaa idinka dhaafay ma i weydiisanaysaan waxaad la circiiraysaan idinka dhaafay wa fiiri fursada intaa laga qaaliga wallaahi fursa cadiima ilaa salafkii qaarkood ay yiraahdeen adduunyadu dhadhan nolosheedu ma yeelateen haddaan qiyaamuleyl ku jirinba xilligaa inaad kacdid alla is hortaagtid dhaxanta weysaysatid keliga rasuulku xitaa ooridiisa la huruda waa ka qarin jiray markuu kacay sallallahu calayhi wasallam mar dambey arki jirtay isagoo sujuudsan waxaa laga yaabaa fiiga jaamacadda in laga bixinayo oo waalidkii uu ka bixinayo ama qof ehelka inuu ka bixinayo cuntadiisiibu maanta waa loo qabaa labiskiisii baa loo qabaa waxaa loo qabaa caafimaadkiisii waxaa loo qabaa tamashlihiisii kale haddaadan ka faa'iidaysan berri way kugu soo bixi doontaa waxaasoo dhan waalidkii iyo islaamkii gacanta kugu haya berri way kugu soo bixi doontaa jojaaniska halumine ka digtoono saacad waa soconaysa mar qura ma istaagayso aday kugu socotaa habeenkii maalintaa soconaya dib uma soo noqonaya cimriga shalay iminka wayna dhaaftay shalay galab darsiga jaamacadda waa ku jirteen haddaynu cilmi iyo calaf iyo cuduud iyo waxaanu hayno isu keenno beri shalay ma soo celin karnaa abadan inay soo noqoto waasay kuu dhaaftay nin walooba wixii aad shalay dhexdeeda dhigatay oo ka qabsatay baad leedahay kugu soo noqon mayso mar haddaanu cimrigii isu kaa taagin mar haddaanu kuu dheeraanayn wuu barako ama dheeraade mar haddii aanu cumrigii maxaan ku yidhaha dib loo celin karayn maxaa ila gudboon aniga waa inaan dee dadaalaa soo maaha oon ka faa'iidaystaa noloshayda